wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa inkasta oo aan loogeyn waqtiga ay dib u bilaabmayeen haddana waxa ay labada dhinacba shaaciyeen in ay ka go'an tahay sidii loo siin baqad ilaaha bilowga wadahadaladaasi madaxweynaha Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa sheegay in ay wadahadaladaasi dib u bilaabmi doonaan hase yeeshee midkoodna ma sheegin waqtiga rasmiga ah ee wadahadaladaasi dib u bilaaban doonaan waxay si rajo wanaagsan ka muujiyeen bilowga wadahadaladaasi iyada oo dhinac waliba uu soo diyaarinayo si aan baqadka wadahadaladaasi waxaanu taageerada universiteet ka helay dalalka aynu saaxiibka nahay waxay ku qanciyeen badiba dalalka caalamka ugu tukan weyn leh in Soomaaliland taagan tahay waqtigii bulshada caalamku dhex gali lahay dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya dowladda Turkiga ayaa in badan ka wada hadalay iyada oo doonaysa inay kaligeed inay dhexdhexaadso inaga iyo Soomaaliya hase yeeshee annagoo dareensan 7 sano oo Turkigu arrintaa ku jiray in aanay wax midho ah dhalin waxaanu ku talinay in arrinta wada hadalku ay noqoto mid ay goobjoog ka ahaadaan oo ka wada noqdaan dhammaan dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee arrinta wada hadalka u diyaarka ah ama daneeya waxaa si toos ah noola soo xiriiray dowladda Sweden iyo dowladda Switzerland oo mid waliba gaarkeeda diyaar ugu tahay inay wada hadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya ay marti geliso Soomaaliland way aqbashay labada marti qaadba waxa muuqata in caalamka badankiisu garwaaqsaday in la joogo waqtigii la kala guri lahaa Soomaaliland iyo Soomaaliya waalaheen Soomaaliland waa dad waalaheen aan jecelnahay oo aynan kala maarmin waxaan ku bixinaynaa dadaal dheeri ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed si aan uga baxno dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku jirto waxaan u diyaarnahay inaan si waafi ah uga garawno tabashooyinkooda walaalaheenna reer Soomaaliland dhinaca kale ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo soo gaaray magaalada Jijiga caasimadda deegaanka Soomaalida oo uu kaga qayb galayay xidhitaanka shirka xisbiga xukuumadda deegaankaasi ayaa sheegay in bishii hore xukuumaddiisu ay bilowday wada shaqaynta sidii isfaham loogu dhex dhigi lahaa Soomaaliland iyo Soomaaliya Dr. Abiy Axmed ayaa sheegay in arrintaasi ay ku timid codsiyayaasha gobolku sanadkii hore uu la tageen oo ahaa in door laga qaato sidii loo xalin lahaa khilaafka Soomaaliland iyo Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha dowladda Itoobiya wuxuu sheegay in nabad ku wada noolaanshaha Soomaaliland iyo Soomaaliya ay muhiim u tahay deganaanshaha gobolka geeska waxa uu aamanay dadaalada ay xukuumaddiisu ka qabatay nabadda gobolka iyo tan dalkiisaba ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo kootarabaanka sidaasna waxaa lagu sheegay war qoraal la soo dhigay Boga wargeyska Addis Standard oo ka soo baxay magaalada Addis Ababa xarunta dalka Itoobiya si kastaba ha ahaatee waxaa si weyn loo wada dhowraya waqtiga rasmiga ah ee dib u bilaaban doonaan wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya oo noqonaya markii ugu horreysay ee ay iskaga hor yimaadaan xukuumadda ay kala hoggaaminayaan madaxweyne Muuse Biix Cabdi iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maadaama uu hakad ku yimid wadahadaladii hore ugu socday xukuumadaha Soomaaliland iyo Soomaaliya tan iyo intii ay ka dhalsheen xukuumadaha cusub dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya na jaadan u naaje Saab TV Hargeysa.